السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بداوذي يا شقي محبذان يا نهوذي كحيرنا وروحي دلك يدبد نغسو غاري او انو ان كغسو قبيني انو تلفشن كعالمي غاي سومالي جرمو استوديا مغالا دا نيروبيا ايا ايدين ديارة انو شكر محمد فراحة ايا نو ورك سوق بمدونا قد بوضا وقد دور كرون وركا او ان ايدين هاي نو ايا وحاكم دا مدحوينها اتشمر يد فدرال كاهي سومالي يا موداني حسن شيخ محمود ايا وحا او لكل مي وفتي كسعودي دلكي سويدان كولان ياشي كولان مغالا دا مقدشو هور مركا يعلاقات كالوضا دل اي كود هدليين مدحوينو وحا او كسو اللابتا اسلامانتي بوقشو لابا مالمود قادتي او كتبي قبل كشبالي لاحوسي حوغيها قود اي قارمد ميدوبي بانكي مون ايا وحا او سوماليا كدigي اني دب او لابتو ودامادا فاشلكو او كودعي اني كامد نقطو waxa uu sheegay inay kasoo kabanayso loona baahan yahay in arintaas laga taxadaro ergadii ka qayb qaadanaysay shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo higsiga sanadka 2016ka ayaa doodo kulul oo arrimaha federaalka ku saabsan maanta halkaas ku yeeshay xildhibaano iyaguna ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskii dhawaan ay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ku kala saaxiibeen magaalada Addis Ababa oo ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka madaxweynaha isaguna maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe ayaa waxa uu shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo qodobo kale oo farabadan iyo kuwaas ayaanu idin haynaaye qadar adeeg bulshada ah aan ku sugno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday dalka Sweden magaalada Muqdisho ayuu kulankaasi ka dhacay waxana looga wada hadlay horumarka cilaaqaadka labada dal iyo taageerada ay dawladda Sweden ay siiso guud ahaanba Soomaaliya madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo laabtay isla maantay booqasho laba maalmood qaadatay oo uu ku tagay gobolka Shabeelaha Hoose xalay ayuu saxiixday magaalada marka isagoo u kurgelayay habka ay dadka halkaas jooga u gaaray maamulka dawladda noloshooduna ay ahayd gudahaan Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulankani magaalada Muqdisho kula qaatay wafdigani ka socday dawladda Sweden oo ay hoggaaminaysay wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Sweden Junina Carson iyadoona madaxweynaha ay kulankani ku weheliyeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxa ayna madaxweynaha iyo wafdigani ka wada hadleen horumarinta calaaqaadka labada dal iyo waliba ballaarinta kaalmada ay Soomaaliya siiso dawladda Sweden kolkii ay kulamadu soo idlaadeen ayaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Junina Carson wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Sweden waxa ay saxaafadda ula hadleen si wada jira wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Sweden ayaa sheegtay inay tahay markii labaad ay timaada Soomaaliya iyadoona ka mahadcelisay soo dhaweynta loo sameeyay intaa ka dibna tilmaamtay in dawladda Sweden ay garab taagan tahay dawladda shacabka Soomaaliyeed waxa ayna tilmaantay in dawladda Sweden in qorshaha horumarineed ee sanadaha soo socda ay Soomaaliya ugu talagaleen $40 million sanad waliba taa oo ay sheegtay in wax looga qabanayo horumarinta caafimaadka dimuqraadiyadda iyo amaanka iyadoona sheegtay in hawlaha iska kaashanayaan qurbajoogta Soomaaliyeed si loo dhiirigeliyo maalgashiga iyo shaqo abuurida dhalinyarada Soomaaliyeed In our new strategy for our development cooperation the coming years we are distributing about $40 million yearly in order to improve the situation of health to see how we can work with democracy and some security issues as well as what we would like to do that is new in our development cooperation engage with the diaspora to see how we can encourage entrepreneurship investments job creation here not at least for the young people madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kaga mahadceliyay dawladda Sweden gacanta ay siinayaan umada Soomaaliyeed isagoona faahfaahiyay wada hadallada uu wafdigani la qaatay dawladda Sweden waxay hadda ay ballan qaaday cusub iyo heshiisyo mid bilateral iyo mid multilateral ah oo Soomaaliya ka dawlad ahaan iyo mid Soomaaliya kaalmada loo soo marsiinayo
هيئة واوين عالمي سيدا بنكيغا دونكا IMF تا African Development Bank UNDP and all اي جيران ما انت مركا وحا فرحدنا وانا سودا وينو ودا هذا الدير اي discussion دير عن قادناي ايضا وزير هذا حكومة دا فدرال كاكوميل غاركا يعني غابا انا ندي بريف غرينان امي مدي هورمار بدن او دينا علاقات كينا لسي هورماري kalmada Sweden ay seenayaan Soomaaliya horo loo sii qaad ayay ka timid Abdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay oo maanta ku yeeshay kulan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen guud ahaanba in heshiiskii dhawaan dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ay ku yeesheen ama ku wada gaareen waddanka Itoobiya oo san waafaqsanayn dastuurka dalka u yeela Abdulqadir Ali Hussein Koronto ayaa goobjoog arintaas ka aha kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadani ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda digil iyo mirifle ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen heshiiskii dhawaan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ay ku wada gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka gobolada Jubbooyinka waxaan xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ay sheegeen in heshiiskaasi uu san waafaqsanayn dastuurka dalka Soomaaliya warsaafadeed ee kulanka ka soo saareen waxa saxaafadu u aqriyay xildhibaan Aweys Cabdullaahi Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya hadaba anagu tixraacayna sababaha kor ku xusan waxaan cadeynayna in heshiiskaas xukuumadu la gashay jamada Ras Kamboni oo haysata qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose aan diidanahay in gobolada Jubbada Dhexe iyo Gedo maamulkoodi loo gacan geliyo jabhada Ras Kamboni si qasab ah waxaa loo baahan yahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas'uuliyadeedii sharciyadeed kana fiirsato wax kasto colaad iyo dulmi horseedi kara qaadatana go'aan istaraatiiji ah oo ku salaysan danta guud dowladaha IGAD iyo guud ahaan bulshooyinka caalamka waxaan ka codsanaynaa in aysan taageerin maamulkan baadalka lagu dhisi rabo inta wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay sababaha ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi ay Addis Ababa ku wada gaareen dowladda iyo maamulka Jubba maartay hadda waxa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhamaaday waqtigii wada hadalka iyo qaranka la jooga la lahaa hadda waxa la rabaa jabhad hubaysan inay hadda qabsato oo dawladdii nidaamka kulan dhaqato ay leedahay maamulka adiga u magacow leeyahay ma qaadan karno taas mana ogolaanayno waxaas way waxaan diidanahay waxaan rabnaa Soomaali inay xisaabtanto warqadan waa ku caddahay in dastuurka la dhowro wanaaga loo noqdo la xasuusudo jidkii dawladnimada aan ku soconay lagu soo dhaco taasan la hagaysa taasan leenahay yaan ugu jeedinayna ummada Soomaaliyeed mas'uuliyadda sare dawladda xukuumadda waxaan leenahay yaan laga tagin yaan cadaadis shisheeye wadada naga leexinin waxaan leenahay wadadii ha lagu socdo wixii shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku khudbay oo ahaa deegaan kasta dadka maartay deegaankaas ka soo jeedo ayaga oo xur ah iyo heer degmo heel gobol dawlad goboleed dhisanayaan shalay madaxweynaheeni ballan qaaday tiyaar rabnaa in la fuliyo in xoog isku qabsan si loo bedelin arad taas way oo sharcigana ku qoran dastuurkeena ku cadahay sharcigana aanu ansaxinay Abdulqadir Ali Hussein Koronto Somali Channel magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa shalay waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo shir jiraa'id ayuu maanta qabtay gudahaana waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan heshiiska Addis Ababa iyo booqasho uu dhawaan ku tagi doono magaalada Muqdisho Qadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Kismaayo wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay natiijadii ka soo baxday wadahadalladii Addis Ababa ee ay heshiiska ku wada gaareen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hadda xarun gaar ah
وحنا رأينا جودان كبر حيو صعد كيها صعد لي أو كسب صنا ولا هذا الذي ولا هذا سواء ولا هذا الكلام والله دولته قدرات الصومالية مسلية ولا هذا الحواح أقول صعد ما هذا إياه وحنا كلا نص وخبصنا يا واحد دهريانا جودان وحياة محمد وهذا الكاس مدرك بعدي وهذا الكيس عضي وها مد حقيقة عن تاريخها إنه كسر لما ذي سجولة يلا الله ما ضرف وهذا اللي هاي دولة فدرة الصومالية هي ما ملككم الجار كهاي شوف الآن جهد بدن صبر بدن استنازلات بدن والله وضع العائلية مادين لانك كلنا يا ذبو ما هتسيهم دولة لها إيجاد أو إيجاد شهر مركا دولة دي توبيا يا هيد قارهان وزير كارهنا هدي مادة وأرسلها يا هيد وحقاقة هيد دور هذو مهيب وشريف جودي يا صلى الله عليه اللي يسوق يا ينا عيسى صوبتي إنا دعان إشي سيدي تاريخي قاها كدعا يا نسابة وحاكرو هذو أمانة حقيقة مرك الله يطلع أنتي ولا هاد ليس إيوه دولة إثيوبيا إجت مركز شرهان كعيد الحين هاد دولة فدرال كصومالية الحين حصل شيخ ويسوي اللي بتيس أنا مرنا كبيح من خدك سوى دردار كيس وها إن الملوك اللي تيكرين يدون هشيس للجاري وأصله وهو حب تاريخان الله حسوا walaayay aba dadku inay aad soo wadiinayaan oo la leeyahay sidana la yeelay hada markaan mid waxa aad rajbalaan waxa ka leeyahay kabid ahayd laankii baa laga tagay iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha laga tagay oo magac kale loo bixiyo dadka inay luqadaan u garanayay wax badan baa laga hadlay laakiin waxa soo dhaw waxaan leeyahay wax kasto laga tanaasulay in danta dadka dalka iyo umada loo tanaasulo waa shay min diin ah إن الله إن كتبني إلى الله إن كتر منا معنا ما صبينا وها معناها صبينا يا وحياة هاي إن وحدتكم أيليهين أول سو كرسوي هاي اللي أنا لو أسي شو بلان أما شو بالمستريشن مركي اللي روح عن فائدة كوا هذا قالنا وحياة هاي إن خلافك إيو علاج دي إيو برا بقعنا دي فرح بضي دي مشكلة دي أنا جي دولة أنا جي شكتي ما يش عايك بقى المامل كنا ونقد المامل لا قوسيه ترى نشنا له عدوا لبنا إلا تعامله يسو أدوار بناء وحلا قبر إنسان واحد كستوى الدولة ده اللي حكوا عندنا أنا ما تعيت هاي واحد فرن حقها وواحد عن سلية يقول بيع تاريخ يعني دة كصومالي أنا وحيوا هاي دارين هرمر وعن سلية جود هان شركة سوحوا عشر نبات كصور ده ما هيشيس تاريخ يا بوها ما هاي إنه شو بقية مقدسة هي الدولة ده هي شو بلان كلية أي تاي لكن وحوها من تاريخ هو صوماليا سيدو كلا أحمد مدوبي أيا شركي سجرائد كغاها اللي أرهمكو صابسان لما يسيرك قيبها كهرسان مامول كيسا وحاين بدن دادكو رجبوي قاد سوى دينيين حالي مامول كي وعلى نيسي لأي هاي حال لو نسوى هاي أرتو واحد الله نسي لأو حاين بلنا الدولة دميرسكو يعني يضع علادي يدبكوش دي حال الله نسي كان ولو بقعنا كنا اللي يروحوا على الوردات كملا ضيارك كلها ما مملكة ما مدرسة كان ما مدرسة كير لي وحنت كم بده وحاصل ده المركز أنا وأنت على السوي إنه وحياة إن دولة يا أنا يا أو حكوا شيء س يا تلاوة عن قاضي كريم يا واحد لنا نقوم ويبقوا وأسوي قرن المركز هذا أدي هذا كذب على السوي المركز هذا تقول أي شيء يا مصاب حسن لكن أدي هذا واحد يسوى gabagabadii hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa shirkaasi jaraa'id ku soo hadal qaaday booqasho dhawaan uu ku tagi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isagoo sidoo kale sheegay in mar dhow la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isna booqasho ku iman doono magaalada Kismaayo waxa wali idin sheegay inaan Muqdisho lafteeda tagayno dad badan oo rajbooyinka ah waxay aad uga hadlayeen wada Muqdisho la joogaa xagga dadkii jira meesha waxa laga dhisay muqdisho ma waan u tagaynaa wixii reejubaland waan soo qaadaynaa sababtoo ah ninkii xildhibaan doonay halkan u aadi caalay ninkii xamar ninkii xoolo doonay xamar aadmiya
ninkii xala dooni xamaraad ninkii masab ka raba jubooyinka halkan oo iman ninkii xoola ka raba halkan oo iman ninkii xal dhibaanima ka raba halkan oo iman waan soo kacaynaynaa inta xamar inaga jirtana waan u yeedhaynaa waan keenaynaa halkaanaan wixii wada hadal iyo xaajo insha allahu ku dhammaystiraynaa ninkii xal dhibaan dooni odaygii dhaqankiisii uu iman doonaa marka xamar waan tegaynaa waan rajaynayaa waliba waqtigan ugu soo horreeya ugu dhowaada madaxweynuhuna inuu iman doonaa haddii ilaahay idhaahdo markii ugu horreysay iyadoo markii horeba ayn cidi u diidayn haddana madaxweynuhu isaga lafsa ka mashquul ahaa laakiin hadda waan soo jiidaynaa hadduu mashquula xataa waan keenaynaa ismaaga imanaya haddii ilaahay idhaahdo sidaas waxaa ku dhammaanaya sheekadii iyo warkii la kala wadwaday ee xamar iyo kismaayi iyo rootigan sheegay ee maraqii halkaasuu ku dhammaanaya haddii ilaahay idhaahdo 7-kii bishii Agoost ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay heshiis ku wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Juba. Hase yeeshee booqashadan uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ku tagi doono magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli uu magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweyne qaran oo looga hadlayo geedi socodka siyaasadeed iyo hiigsiga 2016 ee dalka. Lamana oga in madaxweynaha Juba uu ka qaybgali doono shirkaasi iyo in kale. Waxaana xusid mudan in maamulka Puntland uu qaadacay shirkaasi ka soconaya magaalada Muqdisho. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo. Ergada iyadu ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hiigsiga 2016 sanadka aha oo la filayo ama lagu rajo weyn yahay in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho xalaal ah ayaa waxa ay ku yeesheen dood kulul oo ku saabsan nidaamka federalismka oo la rabo in dalka Soomaaliya isku bedelo federaal haddii loo codeeyo. Nimco Maxamed Bashiir ayaa goobjoog ka ahayd arrintaasi faahfaahin badan nooga haysa waytan. Shir qarameedka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo galay maalintii saddexaad ayaa ergadii ka qayb galaysay waxa ay si kulul uga doodeen. Qodob xasaasi ah waa waa maxay federaal muxuuse ku soo kordhin karaa dalka haddii ay isla fahmaan dhinacyada Soomaalidu. Doodo ay qaybinayeen guddiye loo xilsaaray ayaa dadkii ka qayb qaatay oo si aad ugu kala aragti duwanaa waxa uu yahay federaalku waxa ay qaarkood sheegeen in federaalku uu yahay waxa keliya ee lagu dhisi karo siyaasadda laguna soo celin karo nidaamka dowladnimo ee dalka. Halka kuwa kalena ay aragtidooda ku tilmaameen in federaalku uu saldhig u yahay cadaalad darrida haddii la wada qaatana uu horseedi doono colaad iyo dagaal hor leh oo ka dhaca dalka. Waxaana dadkii ka soo horjeesaday federaalka ay dhanka kale qaarkood soo jeediyeen in federaalka oo la qaato ay ka wanaagsan tahay ku dhaqanka shareecada Islaamku. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ergadii dooda ka qayb qaadatay oo siyaabo kala duwan uga hadlaya waxa uu yahay federaalku. ummadda soomaaliyeed 1900 federaal ma taqaano waxaynan aqaan inaan ku hogaamino waa tuukarada saacad ugu aamisan waay waa qodob labo waxaan ka gudbaynay colaad waxay abuureysaa colaad xuduudihii iyo degmooyinkii saddex waxay fursad siinaysaa wadamada diniska ah iyo oo hadda soomaaliya gobolkeeda ka faa'iidaysanaya ay fursad siinaysaa afar waxay ka hormaraysaa midnimada ee daawacaysa wadadinka ummadda islaamka oo dad muslima ee boqolkiiba muslima ee dinisnimada iyo islaamnimadu iyo wada darashadu ka dhexaysaa lanahay diintaydu waxay diidanaysaa waxa la yidhaha tafaruq inaan ku kala tagno marka horta waxaan ku diidanahay saddex sano ama laba sano ma lagu gaari karaa xuquuqdii bay isoo noqon kartaa midda labaad aan ku diidanahay waxa waay u dhashay adiga aniga waxaan u dhashay marka la dhaho gobollada dhexe waa liigama yaqaano waxaan ku dhashay baydhabo oo liiga yaqaanaa oo maanta haddaan codeeyo uusan ka helaynin mid kale codka aan ka helo midka hadda leh waa ku dhashay marka sidee ku yeelaa marka la dhaho nin ka imaaday gobollada dhexe laga yaaba ama ka imaaday Puntland ku dhashay oo waa u dhashay leh baydhabo anigii ku dhashay oo hooyaday ku dhashay oo awoowey ku dhashayna federaalku waxa waaye waxaan maqli jiray ugooy markii hadleen dee waxaas oo caan ka dhalatay ugaartay federaalka caruur ka dhashay cadaalad darro baahsan oo aan maartay geed la isugu soo gabanaynin oo gobol degmadiisa tuulooyinkiisa cashuurtii laga qaado oo aan wax loogu qabanaynin oo gobol kale loo raraayo dadkii gobolkaasi ee iyaga ee deganaa aan loo ogolayn inay ismaamulaan in la horumariyo in wax loo qabto ayaa waxay keentay intaasi ay noqoto arrin nin walba uu ka gadoodo hadday socotaa new deal
أفقوي أنت لقى بود أي حدود كلام من روحها ما قرتي يا أكل أنا المكساس فدرال وحنقول ربنا سيد ولال كي نشاعي عبد الشكور سومالي دب كنعي دب كنعي وحوي من سومالي يمسكيس dadkii gobolada joogay waxay u arkaan xukunkii inuu soo ku baahsanayn gobolada iyo khayraadkii wadankana wixii soo galahay ayna gobolada kale gaarsiisnay micnaheedu ma aha inaan diidanahay dawladdeena laakiin micnaheedu sidoo cabdi ku shaku sheegay madaxweynuhu qodobadiisa ku sheegay oo ahay dadka inaan la cabulin shirweynaha qaran ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo heegsiga mustaqbalka dhow ayaa loogeen waxa ka soo bixi doona maadaama ergada ka qayb galeysa ay siyaasada ugu kala aragti duwan yihiin qodobada uu yahay ajenda shirku Nimca Maxamed Bashir Soomaali Journal magaalada Muqdisho mas'uuliyiin sare oo iyagu ka tirsan ururka Al Islaah ayaa waxa ay beeniyeen in ay la midoobeen damul jadid garabka ah oo ka mid ah xarakaadka dalka ka jira yiraahdeen Abdulqadir Cali Xuseen Koronto ayaa markale Muqdisho warkan nooga soo diray oo faahfaahsan mas'uuliyiintani sarsare ee ka tirsan ururka Al Islaah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ay ku shaacinayeen in hoggaanka ururka Al Islaah shanta sano ee soo socota ay markale u magacaabeen Dr. Cali Baashi Umar Rooraye Dr. Cali Baashi oo shir jiraayay oo kaga hadlay xaaladda dalka qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyay hadafka uu ku shaqeeyay ururka Al Islaah iyo hawlaha ay ka qabtaan gudaha dalka Soomaaliya gudoomiyaha ururka Al Islaah Dr. Cali Baashi ayaa waxa uu beeniyay inay la midoobeen garabka dam jadid oo ka mid ah xarakaadka ka jira gudaha dalka Soomaaliya waxaad bariyahan warbixinta ka maqleysaan ururka Islaah baa la midoobay ururka la yiraahdo dam jadid waxaan halkan idin kaga cadeynaynaa inaanay jirin ururka Islaah urur kale oo la midoobay ama dam jadid ama mid kale ha ahaado balse waxa jira oo aan la qarin karin koox yar oo ururka la socon weeyday kana baxday ururka oo hoggaaminayo Sheikh Maxamed Ahmed Nuur Garyare kooxdaasi oo idaacadaha ka sheegtay inay ku biireen ururka dam jadid la yiraahdo marka kooxdaasi ma sheegan karto magaca islaah kumana hadli karto Dr. Cali Baashi gudoomiyaha ururka Al Islaah ayaa sidoo kale waxa uu baaqay kala duwan u jeediyay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed isagoo dhanka kalena wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka ka dhaca wadamada Masar iyo Suuriya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta marxaladda eegaya wuxuu ku baaqayaa in gacmaha la iswada qabsado ummadu ay wada shaqeyso sidii loo hirgelin lahaa himilada ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo koox gooniya ama urur gooni ah ama gobol gooni ah marna ma qaban karo hawsha noocaas ah marka waxay u baahan tahay si wada jir ah dawladana in loola shaqeeyo ummadu isku duuban in laga loo hawl galo hirgelinta himilada ummadda wuxuu kale ururku dareensan yahay inay jiraan khilaafaad ku aadan xagga federaalka iyo maamul goboleedyada ay marmarna ka dhacaan isku dhacyo dhibaato ay ka timaado wuxuu ku baaqayaa ururka islaah khilaaf kasta oo dalka ka jira noocu rabab ha ahaade in wadahadal iyo nabadgelyo iyo isfaham lagu dhameeyo oo marna aan lagu raadin awood sheegasho iyo xoog inaan marna lagu raagin xagga arrimaha dibadda maadaama Soomaaliya aan ka tirsanahay wadamada Afrika aan ka tirsanahay jaamacadda Carabta waxaan aad noo dhibaysa oo aanu cadeynaynaa inaan aad uga xunahay arrimaha ka dhacaya dalka Masar Abdulqadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel magaalada Muqdisho wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa waxa uu hortagay warbixinna uu siiyey golaha wakiilada ee Soomaaliland gudahan arrimaha ka taagan Soomaaliland ayaa warbixintaasi qosaynaysay Khalid Ibrahim Cabdi ayaa noo soo diray faahfaahinta warkaas Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Hassan oo maanta hortay golaha wakiilada ayaa xilibanada warbixin ka siiyay xaaladda siyaasadeed nabadgelyada dalka Wasiirka madaxtooyada waxa kala sheegay in xukuumadu ay ku guuleysatay isla markaana ay talaabo ka qaaday shabakadaha dadka tahriibiya
sidoo kale wasiirka mar la weydiiyay su'aal ku saabsanayd awoodo dheeraad ah ku duwan wasaaradda madaxtooyada oo adeegsado waxa uu kaga jawaabay خالد إبراهيم عبدي سومالي شانل هرقيسة مسؤوليون يغو كاترسان وزارة عفمادكا اي بنتولان قبل كباري ايا حرقة وحا اي كاترين حارون عفماد او لغو داوينو يو هوينك عرورتا عرورتا ليه اي عرورتا با او امسي اتشيد اللو يقانو وحاني كفرين مدكا مده كاممكا اي براكا عياشو كده جيهين مغالة بوساسو مسؤولين كترسن وزارة عافمات كبونتلان يا هيدها أمبيكان يا UNFPA يا سر رسمي حرق وغتشري حرن عافمات اللوغو تلقره هو يدا يدلانكا وحنا فافهي حرن تاسي وحي غبان دونتو محمد بشير محمد نوحا اللوغو تلقلي هو يدا أوركالة يا بدبادة هو يدا سي اوها الشادة المبدباسن نوحا اللوغو تلقلي إن هو يدا أي كودا شحرن تن سي سيفا wixii kala oo inta dheer oo dalmadeeda oo sidii haduu ilmu ku weynaado kala ama ay qaliin noqoto ilaa isbitaalka isbitaalka halkan ka qaadaya gaari ambulance isku duwaa wasaaradda caafimaadka Saciid Maxamed Waraabe iyo Firdaws Caato wasaaradda caafimaadka u qaabilsan MSA-da ayaa yana hadal ka jeediyay halkaasi xaruntaan sidaad u jeedaan waxa lagu talagalay in ay ku dhalaan hooyooyinka aan haysan meel maartay fayo dhowrsan oo ay ku dhalaan taas oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo ururka Ambicam iyo sidoo kale hay'adda UNFPA wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay yoolalkeeda ugu waaweyn in hoos loo dhigo dhimashada ilmaha dhalmada ku dhinta iyo hooyimul raaca taas oo u baahan in ay hooyada mulaysa ay hesho shaqaale xirfad leh oo u tababaran waa noo hambalmayeenaya NGO-ga Ambicam maxaa yeelay barnaamijyadan oo dhan Puntland ayaga ugu horeeyay hooyooyinkeena arinta ma yaqaanaan waxaan ku wacyigelinayaa mar alaab markay fool isku arkaan inay soo boqdan gurigan oo ay seexdaan oo ay maxaan dhaa ku nastaan shukri ahmed maxamuud oo ka socotay hay'adda UNFPA oo mashruucani dhaqaalaha ku baxay bixinaysa ayaa hadal laga soo jeediyay halkaasi sideedaba uurka iyo umusha waxa la xiriira dhibaatooyin badan oo soo food saaray hooyadu markay uurka leedahay ama ay umulayso marka hooyadii dhibaato lagu arko oo la siirahdo layleha inay ka agdhowaato way goobta caafimaadka ayaa loogu talagalay inay halkan si jiibsato oo lagu suugsiyo xilliga ay ka gaareyso markaana loo gudbiyo goobta caafimaadka xilliga ay u baahato ama haday wax ku soo kordhaan xaaladeeda ama ay gaarto xilliga waqtiga dhalmada Karoon Cabdi gudoomiyaha xaafada Tawakal ayaa soo dhaweeyay goobtan sida lacag la'aanta hooyada uurka leh u caawineysa waxaan ugu faraxsanahay maanta isbitaalka meeshaan laga furay hor waxay ahayd dad indha xirna waxaan in markaa la yiraa isbitaal qofka asfoosho ma aanan isbitaal la xariiri jirin meel lama xan xariiri jirin had markaan qaadnaa waxaan tagi jirnay isbitaalka weyn hadda isbitaalka oo noo soo dhawaaday oo noo yimid xaafadii dhaxdeeda waan ku faraxsanahay oo durbadiiba aan la xariirayo xaruntan caafimaad ee laga furay kaamka Tawakal ee Boosaaso ayaa noqonaysa xarun gacan ka geysaneysa hooyooyinka uur kale xaaladooda caafimaad maxamed eeq abdalla tv ga caalamiga somali channel boosaaso xogayaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu ka digay in Soomaaliya ay dib ugu laabato heerkii ahaa dowlad faashil ah waxa wadamada caalamka uu ka codsaday in ay hub iyo diyaarado dagaal oo kuwa qumaatiga u kacay helicopterska loo yaqaanaba ku caawiyaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya si bay yiraahdeen ay meesha uga saaraan khatarta ay kooxda Al-Shabaab ku hayso gudahaan bad dadka Soomaaliyeed Cabdirsaaq Bulqaas ayaa warkan noo soo diyaariyay
xogayaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon ayaa ka digay in waddanka Soomaaliya uu dib ugu noqdo heerkii bari hore caalamka ay ku qiimeyn jireen ee ahaa dawlad fashilantay waxana uu dalalka dunida ugu baaqay inay isgarab taagaan ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya isla markaana ay ku caawiyaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka ee helicopteriska loo yaqaano iyo gawaarida gaashaaman si buu yiri ay xididada ugu siibaan goosanka jihaadiyiinta Al-Shabaab ee iyagu xidhiirka la leh kooxda Al-Qaeda Ban Ki-moon ayaa si gaar ah baaqan ugu diray dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay oo ay ku jiraan dalalka Afrika oo aan iyagu wali ku lug lahayn arrimaha Soomaaliya horumarka laga gaaray dhinacyada siyaasadda amaanka iyo horusocodka Soomaaliya wali waa kuwa isrogi kara ayuu yiri Ban Ki-moon oo warbixin siinaya golaha amaanka ee qaramada midoobay isagoo intaas ku daray in goosanka argagixisada Al-Shabaab ee la jaalka ah kooxda Al-Qaeda ay wali sii wadaan majaxaabinta amaanka dalka oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho u ogolaanshaha Al-Shabaab in ay sii wadaan tababaradooda iyo howlaha argagixisanimada ay ka wadaan meelo ka mid ah Soomaaliya ma ahan mid salkicinaysa nabadda Soomaaliya oo keliya balse waa mid ku baahaysa gobolka oo dhan ayuu yiri xogayaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon qaramada midoobay ayaa mudac ku taagan ay ku noqotay xaaladda Soomaaliya tan iyo markii goosanka Al-Shabaab ay weerareen dhismaha xaruntooda magaalada Muqdisho bishii Juun 19-kii ee sanadkan halkaas oo ay ku direen xubin ka tirsan barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay 3 qandaraaslayaal UN ah iyo 4 ilaalo Soomaali ah iyo sidoo kale ugu yaraan 6 qof oo Soomaali goobta ka ag dhowaa waxana weerarkaasi uu ahaa kii ugu horeeyay ee noociisa ah ee si toos ah loola beegsado dhisma qaramada midoobay ay ku leedahay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2008 dalka Soomaaliya ayaa la daalaa dhacay abaar gaajo iyo colaad raagtay muddo ka badan 20 sannadood balse sannadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo muuqanaysay rajo dhinacyada ammaanka iyo maamulka ah khaasatan tan iyo bishii Agoos ee sanadkii 2011 markaasoo Maleeshiyaadka xiriirka la leh Al-Qaeda lagu qasbay in ay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa wali iminka ka taliya magaalooyin ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel. Ugaaska beesha galbeedkii waqooyiga Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay isafgarad kala gaareen ama laga gaaray khilaafkii ku saabsanaa shirka agabar. Cumar Serbia ayaa noo faahfaahinaya arrintaasi. Ugaas Ibraahin Axmed Kaahin, Jilbadhige. Ayaa sheegay in uu si habsami u qabsoomi doono shirka beesha Sacad Muuse uu ku qabsan doonto deegaanka Agabar. Ugaaska oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in isaga oo ah ugaaska guud ee beeshan uu dhawaan furi doono shirkaasi kadib markii sidoo xusay meesha laga saaray khilaaf u dhaxeeyay dhinacyada kala duwan ee shirkaasi ku kala qaybsanaa. Shirka arinta aad maqasheen waxba kama jiraan. Waa khilaaf ah. Oo jira ma jiro shirkuna uu soconayaa waanu lacayaa waanu dhow yahay hawshii baa la wadaa muddo dhowna anaa ku dhawaaqi doona wax ka xumina ma jiro waana meel qura oo dadku heshiis ku yahay sidaad maqasheen nimanka hadlay maaha guddida la idin sheegay oo dhan waa niman qaybo hoo qaar ah oo qaar niman qaar uun ba hadlay mana yahayna hadlaane meelba ka dhaceen waxaana leeyahay ka waqsada wixii aan dadka kala qaban shirka Sacad Muuse ninka diidan in mid qura la tago oo mid qura noqdo ninka diidanow dee meel adigu aad ku noolaan doonta mooyi haddaa labadii aan u soconay ee baabaay doonayso dee mid wanaagsan baa la helo lagu midaysan yahay ummadda soo raac midaysan shirkan ayaa qaar ka tirsan madax dhaqameedka beesha Sacad Muuse waxay 18-kii bishii la soo dhaafay kaga dhawaaqeen deegaanka Agabar inuu furmay balse maalmo kadib ayaa waxaa hakad galay geedi socodka shirkaasi waxaanu maanta ugaaskani sheegay in iyada oo loo dhan yahay todobaadada soo socda ka qabsoomi doono deegaankaasi Cumar Serbia Somali Channel Hargeysa Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfurta Afrika ayaa guud ahaanba waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskii dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Juba
لان اي كودا صحيح دين مقالة دا عدي سببا دلك ايتوبيا يوسف احمد علي الشوبة اي فافاهين توركاسي نوحية yaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyay heshiiskii dhawaan ay magaalada Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya ay ku wada saxiixdeen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubaland ee uu hoggaaminayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madobe qaar ka mid ah waxgaradka ganacsatada aqoonyahannada iyo siyaasiinta jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee xarunta gobolka Western Cape ee dalkani Koonfur Afrika ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel uga warbixiyay sida ay u arkaan heshiiskaasi aniga oo ah Sheekh Xamse Xaaji Cali Cabdullaahi ahna gudoomiyaha Lusunabal Jamaaca oo jooga Koonfur Afrika kuna hadlaya magaca culimaadinka ee Koonfur Afrika waxaan leeyahay heshiiskaas isaga ah waxaan u arkaa heshiis guul weyn soo hoyay Soomaaliyana aan fici doono meel Allaah meeshii joogto saas ayaan arkaa shirka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat magacaygu waxa la dhahdaa Axmed Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Waaberi oo jooga Cape Town walaal heshiiskii u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland aad baan ugu faraxsanahay waana mid loo baahnaa muddo dheer la sugayay aad baan ugu faraxsanahay runtii walaal isku waxay waa taagan iga walaalkay soo loo reeyay taagan sanad madama maamulka sharafta qofka jilaanay aad iyo aad baan taagan sanad dawladda gobolada kale oo macnaheedu ku dhex sugana Koonfur Afrika aad baan u soo dhaweynaynaa waana farxad iyo muxuu ahaa barwaaqo u timid ummadda Soomaaliyeed iyo guul ay gaareen dawladda federaalka Soomaaliya waxaan si farxad leh oo sharaf leh aan u soo dhaweynaynaa ama aan u bogaadinaynaa ama u soo dhaweynaynaa heshiiskii ama shirkii heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa waddanka Itoobiya oo dhex maray labada dhinac maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka waxaan isleenahay haddaan nahay ree Koonfur Afrika Soomaalida ku nool waxa weeye waa wax wanaagsan waxa weeye waa wax ma taqaana taariikhda galayo baal dahab galayo taariikhda Soomaalida ka galayo waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inii ka dhacay Addis Ababa kuwa cala ma taqaana shirka ay ku mareen dawladda Soomaaliya iyo Jubaland waxaan aad u taageersanahay shirkaas isaga ah waxaana dawladda Soomaaliya iyo Jubaland ka codsanaynaa inay si weynaha isaga ah aad u xoojiyaan waxaana ku wada shaqeeyaa insha Allah gudoomiyaha jaaliyadda Jubaland ee dalkani Koonfur Afrika Sheikh Yaasiin Sheikh Abuukar ayaa dhankiisa Somali Channel uga warbixiyay dareenkiisa ku aadan heshiiskaasi halkan waxaan ka taageerinaa shirkii heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaasoo u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland State of Somalia dalka jaaliyadda ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhawaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya lagu soo afmeeray khilaafkii u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland Yuusuf Axmed Cali Shoobaye Somali Channel Cape Town South Africa hay'adda bisha cas ee gobolka Sool ayaa 6 arday oo ka mid ah mutadawiciinta bisha cas waxa ay gudoonsiisay qalabka gargaarka degdegga ah oo loogu talagalay in ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool Cabdikariin Olol ayaa noo faahfaahinaya ardaydan ay hay'adda bisha cas ee gobolka Sool ay gudoonsiisay qalabkan ayaa waxa uu ka koobnaa guud ahaan qalabka loo adeegsado gargaarka degdegga ah iyo bustayaal loogu talagalay inay dhaxanta ka hoowadaan xilliga ay shaqooyinka ku jiraan geesta kale ardaydan ayaa waxay ka koobnaayeen 6 arday iyagu muujiyay shaqo aad u adag 3 maalmood oo magaalada Laascanood gudaheeda uu ka socday olole ballaaran oo lagu ciribtiray qashin buux dhaafiya gudaha magaalada ardaydan oo ahayd arday aad u karti badan ayaa gudoomiyaha hay'adda bisha cas ee gobolka Sool halkaas uu ku gudoonsiiyay qalabkaasi iyadoo ardaydan ay si weyn u soo dhaweeyeen qalabkan oo ahaa mid muhiimadiisu aad ay u fara badan tahay loona adeegsado waxyaabaha kala duwan ee bini'aadamku u baahan yahay gaar ahaan gargaarka degdeg iyadoo ardaydaasina ay sheegeen inay sii wadi doonaan waxqabadka ay u hayaan ee bulshada dhanka mutadawacnimada hay'adda bisha casna ay markasta u diyaar tahay inay la shaqeeyaan iso guud ahaan dadka deegaanadan ay ku dhaqan ugu horreyn halkaasii waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda bisha cas ee gobolka Sool Daakir Maxamuud Warsamo halka waxaa taagan 6 arday waa ardaydii frontierkii bisha cas ee Laascanood frontierka bisha cas ee Laascanood ma aha 6kan way ka badan yihiin 6kan waxaan u dooranay una siinay maanta inaan ugu mahadcelino halka ugu yarnay waxa magaalada Laascanood ka socday
13 soo dhaafnay oo la guud oo magaalada dhan magaalada oodami ay go'aansatay in qashinka magaalada laga nadiifiyo 6 kan arday waa 6 kan u feeytay kabaha u ilaaday in ay ka guraan magaalada qashinka waa 6 kan min galabti min subaxi ilaa 12 kan subaxnimo qashinka gacanta ku hayay waxay markaa anasi nafsaydu nafartay aanu garanay inaanu at least ala aqal inaanu nahno waa maasantiin waa inay saa ku tagaan oo ay dadka inay kan uga socon yihiin ayaan rumaynaa inaan muujino isaan u dhiri gelino oo aan kuwa kale inoo duwayn maanta kuwa kale dhalinyarada kale ee volunteerka oo noo sokisan intaas ayaan u talagalay inaan nahno waa noo duwantiin aad baad u mahadsantihiin ee saa macallinku sheegay kirka aanu disinay waa qalab xambaarsan yahay haday wax dhacaan ama deriskaaga wax ka dhacaan ama meel wax kale ka dhacaan waa agabkii intaan dhaqtarku meesha iman aad ku shaqeyn lahayd waa waxa la idin barayo waa ujeedada weyn ee ogsanno inaanu yareyno dhimashada waxaanu kabaha u leenahay inaanu yareyno dhimashada iyo dhaawaca dhiigbaxa inaanu yareyno marka kirkan waa iska haysanaysan gurigaaga geysanaysan gurigaaga ka bilaabasaan marka u horeysa qoyskaaga haddii mid hooyo ama gabadha ama caruurta wax saraan ama jeexaan ka bilow haddii isu dhaco markiiba sidaa diyaar u ahaatid intaan noo iman lahayd maadaama aad noqotay aad u gudubteen muujiseen mas-uuliyad waxaanana muujinay inaan ku aamino kirkii insha allah waxaan samayn doonaa maalinta sabtida soo socota intiina tan waxaan ugu celin doonaa baraatig gaara oo fairsherka trainerka la xidhiidha sida loo isticmaalaa kidkan aynu maanta qaadanay oo qof loo isticmaala kidkan waxaa loogu talagalay inaad gurigaaga dhigatido maadaamaad qof gargaara aad tahay haddii qoyska deriskaaga ay wax soo gaadhaan aad markaba diyaar la diyaar garowdo oo kidka ku yaallo looguma talagelin maanta intaad qaadatid inuu kaa baaboo waxaa la haystaa ilaa intaad haysatid mar walba inaad ku shaqaysid oo aad aragtid ay baahidu jirto aad baa umahadsantihiin magacayga waxaa la ydhahaa Zainab Cabdiraxmaan Ismaaciil haddii aanu nahay ardayda bisha cas waxaanu dardargelinay ololaha nadaafadda ee gobolka yaga gobolka sool magaalada lascaanood annaga oo ka si fiican uga qayb galnay si wanaagsan uga qayb galnay una hagar la dalka iyo dadka yaga waad mahadsantihiin Cabdikariin Nolol Soomaali Channel magaalada Lascaanood aqaar iyagu ka mid ah jaaliyada kasoo jeeda Buuhoodle ee deegaanka Buuhoodle ayaa deeqo lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen mashruuca caruurta agoonta ah oo la doonayo in lagu xanaaneeyo halkaasi oo laga furay Maxamed Axmed Ibrahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo xiya waxaa deeq lacag ah la soo gaarsiiyay mashruuca loo dhisay caruurta agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle mashruucaasi oo in madaha ka soconayay deegaanka Buuhoodle oo la doonayay in caruurta agoomaha wax lagu baro waxaan ogu reyn halkaasi si wada jir ah uga hadlay Sheikh Macaw iyo Sheikh Cabdirashiid Haaji Samatar oo iyagu loo soo wakiishay deeqdan lacageed isla markaana ku wareejiyay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu gacanta ku haya xarunta agoomaha loo dhisayo waxaan wareejinaynaa insha Allah lacag ay soo direen walaalaha muslimiinta ah oo reer Denmark iyo reer London oo magacyadooda aan ka sheegayo laba gabdhood oo ah Saara Qabruub oo Denmark joogta iyo Faax Cabdirasaaq oo London joogta gabdhahaas muxsinaadka ah oo Islaamka ahi oo Soomaalida ahi waxay soo dhiibeen lacag dhan $2,650 ay soo dhiibeen waxayna u soo dhiibeen dhismaha agoonta Buuhoodle waxaynu ku soo hagaajiyeen Abu Cabdibullaale aniga oo wakiilka ah Maxamed Axmed Cali waxaan ku wareejinayaa guddiga dhismaha agoonta oo uu guddoomiye u yahay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse aniga oo Cabdirashiid Haaji Samatar kalaamada guddiga dhismaha agoonta waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa dadka muxsiniinta ugu dambeeya lacagaha la soo gaarsiiya oo ay ka mid tahay Xiis Axmed oo la soo gaarsiiyay 100 Faadima Xaaji Guuleed oo 300 gabadha la yidhaahdo Aadar Dahar Awad oo la soo gaarsiiyay 100 iyo Ibraahim oo 100 oo Sheikh Mubaarak Sheikh Xuseen ku soo qoray la soo gaarsiiyay marka intaan iyo inta kale ee ka qayb qaatay ee waxa uu yidhi miisaanka salaadka inuu ugu daro ilaahayna dadbaad ka jiraa oo dadka lacagtaasna way soo gaadheen insha Allah waxaan ku gali doontaa ismiga roobka ku tala galay oo bilaa tokay basan maaysa adaba waxaan idiin sheegaynaa dadka muxsiniinta hawlaha wixii aad soo dilayseen
indhihiina ku aragtaan indhihiina si aad ku aragtaan meesha ay martay sida wanaagsan ee aan ugu shaqaynay halkaa aan fadhino waxaan qornay kun agoon waxaan lahay shan boqol oo agoon shan boqol oo agoon laabixii toban oo dollar oo daynayaan guri sixii toban oo dollar oo daynayaan guri hadda waxaan soo gaaray afar kun oo laba boqol iyo konton in bishardii daynta in laga soo bixiyo baan u baahanahay baahidii meeshu tacliinta haddii la bilaa hawl qaadanaya in meeshii baahida ay dhammaatay tii tacliinta iyo tii dhismaha inta buu inoo taagan yihiin waxaa soo gaarsiiyey xarunta agoonta dadkii ka soo gaarsiiyey waxaan leenahay alla subxana watacala khayr iyo thawaab iyo ajar ha ka siiyo iyagana miisaankooda xasanaadka ha u geliyo dadka kalena waxaan leenahay faa'idaysta oo soo caawiya xaruntan agoonta ugu dambeyntiina waxaa walaalaha islaamka lagu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan mashruuca loo dhisaya caruurta agoomaha ee ka soconaya deegaanka buuhoodle maxamed axmed ibraahim maxamed karaama telefishinka caalamiga ah ee somali channel magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee somali channel studioha magaalada nairobi anigoo shukri maxamed afraxna aan idiin soo gudbinayay ayaa intaas ku eg tan iyo intaanu warkan warkiisa ku kulmi doono ayaa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.